haweenku waa muhiim waa tiir dhexaad waxa weeye waa jaangooyaha siyaasadda Soomaaliland in talada dalka laga qayb geliyana waa waajib waana mid macquula dalada ururada aan dawliga ahayn ee SOSAF iyo sidoo kale dalada haweenka ee Nagaad ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ka daafureen kulan lagu qorfeyn doono matalada siyaasadda haweenka ee Soomaaliland kulanka oo socon doona muddo 2 cisho ayaa waxa laga hadli doonaa isla markaana lagu lafaguri doonaa sidii dib loogu dardargelin lahaa ololaha loogu jiro sidii haweenka Soomaaliland ay heli lahaayeen qoondada baarlamaanka iyo sidoo kale deegaanka intii kulanku socdayna waxa ka soo qaybgalayaashu ay ka dooreen casharradii laga bartay iyo sidoo kale caqabadihii ka hor yimid ololihii hore ee ururada bulshada rayidku ay hoggaaminayeen ee loogu jiray sidii haweenka Soomaaliland ay heli lahaayeen qoondada ay ku leeyihiin golayaasha qaranka ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha dalada SONSAF mudane Anwar Cabdiraxmaan Warsame waxaanu haweenka Soomaaliland ku bogaadiyay dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen xaq ay u leeyihiin ee ka qayb noqdaan matalada iyo sidoo kale jaagoynta go'aamada masiiriga ah ee dalka laga hadli doono sidii dib loogu aasaasi lahaa ama loo samayn lahaa muxuu ahaa gruubkii ama guddidii ama muxuu ahaa qoladii kooxdii haddii allaba ku run yahay pressure group ka hayd ee ka hadli lahayd arrimaha kootada inta aynu ka warqabno waxaan filayaa gruubkan kootada ahi ka shaqayn jiray ama guddidii ka shaqayn jiray muddo dheer ayaa laga soo shaqaynayay aada u dheer intaan ka xusto 10 sano u dambeeyey gruubkaasi waxay la kulmi jireen xukuumadda waxay la kulmi jireen golaha wakiilada waxay la kulmi jireen golaha muxuu ahaa guurtida waxay la kulmi jireen cid kasta oo ay mas-uuliyadi ka saarantay arrimaha haweenka aad iyo aad bay ula kulmi jireen laakiin isweydiintu waxay tahay guddida muddada 10 sanaha soo jirtay maxaa u qabsoomay maxaa caqabadee ka hor yimi maxaa haddii allaba ku roon yahay ay qabteen inaa isku weydiisaan kulankan ayaynu fadhinaa waynu ognahay maanta haweenka Soomaaliland waxaa lagu tiriyaa tiirka koowaad ee marka ay noqoto politikalka ama siyaasadda marka ay noqoto iyo marka ay noqoto codbixinta inay haweenku yihiin tiirka koowaad ee codbixiyaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marka maanta iyadoo taasi jirto haddana haweenka iyagoo u dulqaadanaya inay soo saaraan raggoodii maanta waxa ay diyaar u yihiin inay weliba guddi iyagu u cabata oo u dooda oo golayaashii qaranka kala duwanaa u tagta oo miiska u garaacda inay samaystaan marka waxaan leeyahay haweenka Soomaaliland inay talada dalka ka muuqdaan waa muhiim waana mid waajib ah golaha wakiilada waa aragteen dee ragu waa isfeerfeeraya laakiin haweenku ismay feereen dee talay ku darsan lahayen haddii haweenku dhex jiri lahayen iyaga laftooda kala xishoon lahaa la wardu warbayna dhex joogay inaan dagaalamin marka meel walba dumarku muhiimbay ka yihiin oo way ku haboon yihiin inay ka qayb galaan dhankiisa isaguna waxaa madashaasi ka hadlay guuleed Axmed Xaashi oo ka tirsan dalada haweenka ee Nagaad waxa uu sheegay inay ka go'an tahay taageerida haweenka Soomaaliland ee ah sidii ay u heli lahaayeen matalaad dhammaystiran oo ay ka helaan golayaasha qaranka anigoo ku hadlaya afka dalada Nagaad ujeeddada ugu weyn ee maanta aan kulankan u lahayn waxay ahayd annagoo iska kaashanana SONSAF iyo Nagaad in aynu geedigii iyo dadaaladii loogu jiray inay dumarku helaan qoondada loogu xurayo kuraasada doorashooyinka aynu baldib aynu u milicsano oo aynu eegno guddiyaha jiray dadaalaha jiray laga soo shaqeynayay muddo dheer inaynu bal waxyaalihii ka qabsoomay geedigii la soo maray khaladaadkii dhacay casharradii laga bartay inaynu dib u eegno oo SONSAF iyo Nagaadna ay fudaydiyaan kulankaasi siduu u dhici lahaa geediga iyo dadaalada loogu jirana waxaa ka mid ah in bal la ogaado maxay naga khaldamay hawshii la soo galay halkee bay wax ka khaldameen guddidii shaqeynaysay qoondada ka shaqeynaysay iyaga laftarkoogu bal ay maad aragtay maskaxda la tuujiyo la isweydiiyo halkee bay wax ka khalday yihiin si aynu u helno hadafka iyo ujeedada aynu leenahay oo ah in maad aragtay dumarku ay matalaad buuxda ka helaan golayaasha aynu leenahay ugu horeeyaan wakiilada ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii hore ugu tartamay doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka waxaana ka soo qaybgalayaasha uga warramay caqabadihii ka hor yimi intii ay ku jireen tartanka doorashooyinkaasi laakiin muhiimaddu waxay tahay
sidii looga daba tegi lahaa kootada iyo haweenka oo aan lagu guuleysan inay midho dhal samayso. Caqabadda ugu weynina ay tahay raggii oo aan haweenkii waxba ogolay, iyagaana mindida daabkeeda haya, iyagaana ka go'da. Raggu dumarka waxba uma ogola. Kolay annagu hablihii tartamay baanu ahayn. Dhibaatooyin badan iyo carqabado badan oo aanan maanta halkan dee kuwa soo koobi karay ayaanu la kulannay. Markaanu kolay aanu miisaan saarnay, aanu qiyaasnay, waxaan u malaynayaa inaanay ka fiirsanaynin in la helo kootadii, waayo bulshadii ma laha bisayl siyaasadeed. Labadii sannadood ee annagu annagoo musharaxiina aanu maxay hayday ololaysan lahayn, haweenka dhex geli lahayn, wax walba qabsan lahayn, annagoo kootada ku mashquula oo lanoo ballan qaaday oo kootadii halkaaba noo taallo oo aanu ognahay, ayaa waxa dhacday in ugu dambaystii lana yidhi waxa koota la yidhaaha. Ma jirtee dumarowe, ma tartamaysaan oo ragga ma la tartamaysaan mise lama tartamaysaan? Taas waxay ahayd khiyaamo nagu dhacday, khiyaamo nagu dhacday oo xisbiyada Soomaaliland nagu sameeyeen ayay ahayd. Horta caqabado badan baa nala kulmay. Hablaha looyarada ee sharciga noo bartay, waxaan u sheegayaa dastuurka markii la aasaasayay ba horta waxba laynooguma darin, bal idinkaa sharciyaqaanoo la ogii bartaye dastuurkii ka daba tago, horta bal halkaynu dastuurka ka soo geli lahayn oo xeerkii jinsiyadda la sixi lahaa aynu ba horta baadi doona. Ibraahim Chokar, CBS TV, Hargeysa.